inta la xaqiijiyo hal qof ayaa ku geeriyooday laba kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maanta iskoormaad uu ku dhaxmaray qoyiga magaalada Galkacyo ciidamada ka tirsan maamulka Puntland oo ilaalada ka haysa halka laga dhisiyo garoonka cusub ee diyaaradaha ee qoyiga magaalada iyo maleeshiyaad hubaysan dabliyada weerar ku qaaday halka laga dhisiyo garoonka ayaa la sheegayaa inay ku andacoonayaan lahaanshaha qayb ka mid ah dhulka siliga lagu xiray iyadoo ciidamada ilaalada ka haysa halka laga dhisiyo garoonka ay arintaas ay ka soo horjeesteen taas oo sababtay in uu soo rimaad uu dhaxmaro labada dhinac labada qof ee dhaawac soo gaartay ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Galkacyo sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka isbitaalka dhinaca kale maamulka gobolka mudug ee Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee qoyiga magaalada Galkacyo ayaa wada dadaal xoogan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan iskoormaadkaasi si marka halkaasi aysan iskoormaad dambe uga dhicin magaalada Galkacyo waxay sheegeen dhinaca qoyiga maanta inay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Puntland iyo milishiyo deegaanka ah dagaalkan waxa sababay kadib markii Puntland ay damacday in garoon diyaaradeed ay ka dhisto xaafad ku taala qoyiga magaalada kadibna ay diideen koox milishiya oo sheegay in ay leeyihiin dhulka ay Puntland doonayso in garoon ay ka sameeyso al qof ayaa ku dhintay tirashan qof gaarisana way ku dhaawacmeen waan ayaa socota xilligan xaaladuna way degantahay